مناسبة أي حلك كلك الأوريجي وزيرك يهري وسارة دلنيرة دي عيارها الصومالي لأن عبد الله فرح ميداني يو وزيرك أولوان تمدحوينها الصومالي لأن أصو مقا عابي عبد الرساق وابري أيا وحا لقوقب في مقالة هرقيسة مناسبة دني أيا وحا كسوقيب قلي دمان شقالها وسارة دلنيرة دي عيارها الصومالي لأن وزير دوليال يو وزير كحيقينو يم مرتشرف عادو تيربضا مناسبة دني أي حلك كلك الأوريجي لمدن مسؤول أيا وحا أغورنتي كالي أغا سمها قود أي وزارة دلنيرة دي عيارها الصومالي لأن محمد حسين دبي أو كور رمي كالمه كالدونا أي صومالي مرتي وسارة دلنيرة دي عيارها الصومالي لأن يو وحيا بها أي قبطي مدلين كوريسي وحوية الكوريس جريس أعمال الإنجليز كما ما إنا لهانجرين أسوسيوشنو هيا لكم تكسر غيو بارو أهروا لتعيارا كورنا بحمر بو هانجرين باركين لدرك وقصر وغلي وزارة الأساسي وحل السمية يبنتي وزارة أي سوكا تدرك أبوانتو مع عيارها وحل أساسي نستيشن لأن نرنا بدنك sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland iyo wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo iyaguna halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka cusub ee dhawaanta la magacaabay Siisugooteyna wasiirkii hore sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo Siyaad Umar Cali oo isaguna halkaasii ka soo dhaweeyay wasiirka cusub ee loo magacaabay jagadaasi Siina Sugooteyay wasiirkii hore dan yar oo waxa uu baahay miisaaniyad qurux badan oo qabto si wasaaradda ay hawlgalka u shaqeeyo hawlgalka wadada wasaaradda ay ka qabayeen dhalinyarada jiraya qaybi ah oo qabsan talaabada soo qaadanaya waxa baanta qorshe iyo nidaam iyo bajet sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Muuse Abees iyo wasiir dawladda wasaaradda dulista iyo hawada Soomaaliland oo iyaguna halkaasii uga duceeyay dadka ay abaartu hayso sidoo kalena soo dhaweeyay wasiirka cusub Siina Sugooteyay wasiirkii hore ugu dambeeyay dalka ama dalku dowladahaadu wixii aan la gaaneen wasaaradda ugu dhaqaalaha hawada wasaaradda ugu shaqaalaha hawada sababtoo ah waxa weeye meesha laga tangarayo ama dhulka dalku meeshu ka dhaqaaqo iyo weeyo wasaaradda ciyaaraha oo waliba dhalinyarada ay ku horayso waxa laga rabaa inay lagu kulmado dadkeenu boqolkiiba sideetan xoolihii dhaqaalaheenu ku tiirsanaa ee aynu kaynu jirna wax deficit baynu ku jirnaa waxa weeye boqolkiiba sideetan way tabaxeen laxda wanaagsanna waxa lagu gartaa ninku mar walba miqyaaska lagaga eegaa shaqaalihiisa siday wada dhaqmaan mas'uulka wanaagsani waa ninka ku xidhma ee saaxiib la noqda shaqaaliisa ninkaas baa mas'uuliyiinta kale kaga magacaabaa ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday labadan mas'uul ee xilka la kala wareegay oo hadalka ku horeeyay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Farax Meedane oo halkaasii uga mahadceliyay dhamaan shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidii ficneyd ay ula soo shaqeeyeen sidoo kale soo dhaweeyay mas'uulka xilkan la wareegay sidoo kale waxa isaguna waa shaqaale iyo madaxdiisi isku duuban wax wada qabanayay adigana ilaaha kuu qalab kala qulayahay in kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay wasiirka u dhawaanta soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabari oo isaguna halkaasii ka ballan qaaday inuu la shaqeyn doono dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi waxaan leeyahay waan idin la shaqeyn doonaa ballan baanta madaxweynahana waa ka ballan qaaday inaan si daacadnimo ah xiltayga ugu gudan doono idinkana waxaan idinka ballan qaadayaa inaan wada shaqeyn joogta yeelan doono ugu dambeyntiina waxay labadan mas'uul si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay wasiir dawladda wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland waa Boqor Axmed Cabdi Soomaali News TV Hargeysa